gudoomiye ku-xigeenka amniga io siyaasada gobolka banaadir oo uu heliyo gudoomiyaha degmada shangani ayaa xariga ka jara dib u dayactir lagu sameeyey saldhiga booliiska degmada shangani dib u dayactirkan waxaa fuliyey cutubka ciidanka talyaaniga ee kusugan soomaaliya iyaga oo kaashanaya maamulka degmada gudoomiyaha degmada shangani awes sheekh amiin markezi ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u dayactirkan lagu sameeyey saldhiga oo ku faraxsannahay maanta in xariga lagajaralaga jaraayo uu nooga jari doono guddoomiye kuxigeenka amnigii siyaasadda gudoomiye yaboh n saldhiga boliiska oliice stationka ee degmada shingani oo dayactir ballaaran ay noogu sameeyeen walaaleheen ubcutubka ciidamada ilaalada soomaaliya ee talyaaniga saldhiggan oo aan helin muddo <muchos> soddon sano ah wax dayactir ah una baahnaa bulshaduna ay aada ugu dirsatay uguna diirsan doonto inshaa allahu tacaalaa

ee waxaa muhiim ah saaxiibtinimada naga dhexaysa iyo walaalnimadasoo dhoweyniina waxay noo tahay qiimo taas oona tusinaysa sida in aan joogno dalkeenna oo kale way mahadsan yihiin dhammaan dadka soomaali yeediyo dhammaan dadka talyaaniga sagal cabdinuur taliyaha saldhiga degmada shangani iyo korneel saciid baryare taliya ku-xigeenka qeybta guud booliiska gobolka banaadir ayaa uga mahad celiyey cutubka talyaaniga dib u dayactirkan kooban ee lagu sameeyey saldhiga booliiska degmada shanganiwaaa aaa g maadcelicutuba anigmud iajbaa mahadsanyiiin waan ugu mahad celinaynaa dardergelintna dadeliyeen iyo abiya dowladda talyaaniga aan ugu mahad celinaynaa sida ay m asharafta leh a wax uga qabatay saldhigaasi oo markaasi aad uu baahana dayactirkan runtii kan keliya maahan inta hadda cutubkaani ay muxua booliiska gobolka banaadir ama hay-adaha kale caasimadda ay u qabteen kan keliya maahan qalab badan aan kala soo wareegnay sanadkii hore oo shaqo badan ay noo qabteen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed yiriye yaboo ayaa shacabka iyo cutubka talyaaniga ku bogaadiyay howlaha taakuleynta ay ka wadaan gobolka banaadir waxaana uga mahadceliyay dib udeyctirkan lagu sameeyey saldhiga degmada shangani taariikhda soomaaliya iyo talyaanigana hadda qof walba waa ka dharagsan yahay annagana si gooniyaan hadaan naha maamulka gobolka banaadir ayaan ikagu mahad celinaynaa waana ka warqabnaa ama xogogaalan unahay inaad degmooyin badan oo kamid a gobolka banaadir aad hawl nuucanoo kale ka qabatiin markasta aad marata noo timaadiin saaiba aaaay meela mar aisleenahay xoogaa culeys ka jira ama ddayatia aaat ama dhisma caadiyaba anoqota aadqeybtinakaqaadatiinmar aad aadkga mahadcelinaa waaana noqon doonainha ala tacaala سجوك تدد ودى حريرة هدو إلهي إلى هدو تاريخ دي يا وناجي كل حي أنا مركز تا كود الشقيق يا <applause> صاحب تنا وذا كل حي إذا أدي هذا ضمها سنتي عطب كعيدا كتريان جاء تأكل أنت يا هولا بدن كقبل تجوب الكبنادر جارهان دعيدا عافماتك عيارها يوحب رشدا